macalimiinteena qaaliga ah maamulkeena isku ah oo hadda maanta horteeda fadhida waxaan aad ugu faraxsanahay ardada ay soo saareen oo ardayda waalidka iyo macalimiinta abbaari dareen aabbanimo ayuu la ilmeeyey guusha macalimiinta ee waxbarista ardayda da'da yar ayaa qalbigiisa gelgishay taasi oo noqotay in khudbadiisa qayb ka mid ah ay ilintu ka soo daadato dadaal miro dhalay iyo arday si wanaagsan loogu tarbiyeeyey dhaqanka suuban ee diinteena waxbaris lama hadiyey ayay maamulka iyo macalimiinta madaalayaasha waxbarasho ee maanta xaflad dareen farxadeed wadata u qabteen 210 arday oo ka aflaxday akadeemiyada lagu qadariyo dhinaca waxbarashada ardayda Iman Academic Schools oo dufcadii 7aad maanta iyagu xaflad ugu qabtay magaalada Muqdisho Carawalid wa uqube haku elin jawaab ufiye arabkaaga yaa lagu arag eray ee ka ciishoodaan carure waxaa ceebiyo cibra kugu eebidkaye inaad caasisaan hooyo dareen farxadeed ayay xafladu ku bilaabatay oo qof waliba uu u dhagraaricinayay kelimadaha kala duwan oo ay halkaasi ka jeedinayeen waalidiinta macalimiinta ardayda martida iyo qaybaha kala duwan ee maanta u soo hal fariistay sida ay farxadda ula qaybsan lahaayeen dufcadii 7aad ee ardayda Iman Academic Schools oo gaaraya 210 arday waxa ay ka kala dhameysteen dhinaca xifdinta quraanka kariimka oo aqoolkii alle kuwa waxa ay ka qalin dhameysteen dhinaca xanaanada iyo barbaarinta qaar dugsiga hoose ayay barteen halka kuwa kalena ay dhameysteen darajada dugsiga sare ee akadeemiyada Iman Academic Schools eba mahada iskale hoyo aba iskale abal macalinka iskale abal macalinkayga iskale alifka idiga iskale badana ii akhriyay barashada hadii ay noqon lahayd quraanka kariimka dhinaca xanaanada qaybta dugsiga hoose iyo qaybta dugsiga sare iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada ayay tahay mid u dhameystiran akadeemiyada Iman Academic Schools dafurka xafladan oo qiimaheeda iyo mugweynideeda gaar kale waxaa kelimad ka jeediyay kormeeraha guud ee Iman Academic Schools al-ustaad macalin Saciid Cabdi Maxamuud oo la dardaarmay ardaydan sidoo kalena ka hadlay sida ay waqti badan u galiyeen in ubad Soomaaliyeed dhaqanka suuban ee soo jireenka diinta Islaamka dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxbarashada tayaysan oo dhameystiran in ay ardayda halkaasi ay ka dhameystaan Iman Academic Schools Akadeemiyada Iman ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee nagala soo qayb gashay qof walba mansabka iyo darajada uu leeyahay ee meesha uu ku fadhiyayaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan anigu wax badan meesha la yima soo istaajin kali waxaan u soo istaagay inaan soo dhaweeyo martideena sharafta leh ee qayaha iyo qadarinta mudan ay na soo ajiibtay ay nagala soo qayb gashay xafladeenaan sharafta badan waxaan runtii u mahadcelinayaa inta ay nagala soo qayb gashay Allaha in barakeeyo aad baad u mahadsantihiin xafladuna way inoo furmaysaa way inoo furan tahay hooyo Marwa Maxamed Cali oo ka mid ah dadkii ka qayb galay xaflada dufcadii 7aad ee ardayda ka dhameysatay Iman Academic Schools sharaftuugu weyn waxaa leh macalimiinta oo ilmaha ku soo dadaaleen oo heerka soo gaarsiiyeen aad iyo aadan ayagana ugu mahadcelinayaa xanaanada Iman meel nolosha mid ah xanaanaka laana dhinaca quraanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dhinaca maadiga ba ilmaha way ka dhistay maasha Allah aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa xanaanada Iman meel nolol mid ahan maasha Allah tabaarakallah waxaan aad mahadcelin aad iyo aad ugu jeedinayaa walaashay farxiyo oo ilmaheeda aad iyo aad ugu soo dadaashay maasha Allah tabaarakallah farxiyo waxaan dhihi karaa dadaalkeeda dadaal la soo koobi kara ma ahan laana waxaan dhihi karaa xataa ilmaha hadalka xataa waxay ugu barteen xanaanadan dhihi karaa Aab Cabdirashiid Cali Maxamed wuxuu ka mid yahay waalidiintii lagu marti qaaday xafladaasi waa uu ilmeeyey liajli
sida ardayda wax loo baro tarbiyeynta iyo tacliinta intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardada ay soo saareen oo ardayda waalidka iyo macallimiinta baari. Maamuus hadii ruux la siin magacna loo yeeli mansab iyo hadday darajo sare cidi milkinayso, qofka mudan milga loo taxo lagu muftaaxiyo in uu yahay mid ka mudan waa macalinka ee taamuran kama taagna. فالأول لدار قبل أعرفي للعقل ستروت تبطل تعرفي. حسن صلاح حسن لكي راديو اي تلفزيون كدلسن مقدشو. سي آد اوغو اديغا تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوبتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين قلي ambiin kaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.